ده هبه بقى. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. urrada geelaha dekeda magaalada berbera ee badeecadaha kala duwan ka xamaala dekeda magaalada berbera ayaa maanta isugu yimi goob fagaara ah iyagoo dareen cadal ay ka muujiyay waraaq ay sheegeen ay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland taasoo lagu duudsiyo sida ay sheegeen xaq iyo xuquuq ay leeyihiin taasoo ah lacagta ay ku xamaalaan badeecadaha kala duwan waxaana sheegeen arintan inay ka kacday markab ay leedahay shirkada Al Harbi oo hawada dekeda magaalada berbera taagan isla markaana sida qabandi loogu talagalay in laga sameeyo daqiiqda warshada alwadani waxaana sheegay in wasiirku sheegay in aan wax xamaaliye laga qaadi karin markabkaasi waraaqna uu ku soo saaray xamaaligan oo arintaasi aad ugu cadeysan ayaa waxa ay goobta fagaaraha ay ka hadleen ka ballan qaadeen inaan arintaasi marnaba suura galeen iyagoo baaq culus u direy madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inuu soo farageliyo arintaasi marka waraysa waxa ay xamaalkii dekeda uu ka wadnay ee mudaleer aan tuurta ku reeyney isaga taga kala bal lacagti ka taga kala bal shaqadii ka taga shirkada kala ka dhistay oo arab ah oo ka dhistay daqiiq oo shaqada daqiiqda ayaa oo ina xarbiga wakiil u yahay ayaa leeyahay lacag ka qaadanina shaqadii uga taga ala warab 300 salaad ayaa ugu ka soo dhisay dhaxayn taa xaqna lagu ma lahayn leeyahay isaga taga shaqadii wadanka Soomaaliland boqolkiiba intaas baa bil amara intaas aanu waxna wax maal ku haysana waxa la wax dhiba waan ku keenay ma jirto iskaga taga lacagtiina ka qaadanina waan leenahay madaxweyne arintaas nama qabato waxaan leenahay nama qabato arintaani wasiira ayaa keenay nama qabato wasiirkaasi oo wasiirka ganacsiga berbera ma yaqaano waxa la ogeeyay ma jirto lacagta uu leeyahay qaadanina oo la isha kuma leeyahay xamaalkaasi ka taga dhiibi walbana anagu lacagta loo qabata dhiibi walba kala xidhiidha shirkadan la yidhaahdo alwadaniya ee daqiiqda sameynaysa ummaday lamid tahay ummadda ayay lamid tahay waxaan leenahay ummaddu siday tahay waxa ogba loogu shaqayn jiray ayaan ugu shaqaynaynaa waxay taa dhaafisan ma aqbalayno lacagta iyadii baan ka doonaynaa waanu xamaalna anagu ummadda waanu xamaala cashuur kama qaadano waanu xamaala waxaan ka doonaynaa wax xamaalkii xamaalkiisa ka tagana waxaan leenahay madaxweynaha ma qabato halkan waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay ururka geelayaasha ee murqmaalka dekeda wasiir uu soo saxeexay lacagtii geelanin oo yidhi laydu kuma leh wasiirkaasu gobolka saaxil waxba kama yaqaano waxna kama oga geelana waxba kama oga geela 300 sannadood buu dekeda xamaalka ahaa lacagtiisana la qaadan maayo waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u sheegaynaa inuu wasiirkaa naga qabto wasiirka lacagtayada uu soo saxay carabka yamaniga ah ni Soomaaliland uu muu soo saxiixin carab uu soo saxay waxaanu leenahay haddaanu nahay murugmaalka dekeda berbera weliba geelaha ee 300 sannadood dekeda ka soo shaqaynayay ee wax walba kala kulmay dekedii waxa la wareegtay shirkad shirkadii la wareegtay way dhaafeen waxay u tageen wasiirada waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland carabka lacagtayada loo saxaxay naga qabo wasiirka ganacsiga wuxuu doonayaa boorama bombooyinka lagu qarxinayana gobolka saaxil ka qarxaan madaxweyne taana ogow taagow bombooyinka laga qarxinayo awdal ina ka qarxdaa buu doonayaa gobolka saaxil kana qarxin maayo hadalka waxaan ku gabagabaynayaa madaxweynaha waanu codaynay xusbiga kulmiyaanu codaynay 15,000 nin oo geelaaba u codeeyay madaxweyne maanta hoos u eeg nin carab uu lacagtayada nooga qaadayaa waxaanu ka shaqaynaa shaqooyin halisa oo uu ka mid yahay sibirku oo ay ka mid yahaan biruhu oo sibirku sanadkii walba rag buu naga laayaa afku u gala cunuhu ayuu qalashiyaa way u dhintaa dhaxalku indhuhu uu ka galaa iyo biraha rogana way dhabeelaa wax alla u cidaan xuquuq weydiinayo cidaan oo anagu dhexdeeda waxaan sinmayaa xuquuq weydiinayo dowladna ugu cid noogu toon ma jirto gobolka saddexaad waxa iminka dabeedna soo baxday in la yiraahdo shirkadii Al Harbi na looga heliyo oo la hogeeyay shirkadda Al Harbi wax lacag ayuu ka qaadin ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay intaa 10,000 mid walba 10,000 oo qofaa ka daba joogo 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan in la yaho ninkaa ganacsada isagu waan uba baahnayn ragaan waa diin intaa in la yaho isaga laga yaxday dowladdii naga raacdo arrinkaasina horeyaan u qaadan weyday
ويان وحا كله وشرته إنه يسوي كل يسوي ساكر استعرب لكن من العرب إليه هاي أي أنا وش وشرك وكل شركة هي ماش تي ونك هاي كان لك يسوي كقاعدة لي أنا حقوق ذي دي أنا والله يبون نقد يدينها ما كان دولة وحنو إن كعوض صلينا ده حقوق ذي أنا لأن بابين يسوي هو موادن حقوق إليه هاي وات عشر راف الله سميني وحاسو وش عشر راف الله سميني مركب هو عشر راف حقي سيس ما تلا سيريا محوك هاي يكون ديدي كبا وحنو هذا دوق عبرنا وسيرة بدودة سعد علي شركة مدينة كجلاسية هذا حويلة يا مدا حويلة كحيان كلو حلو لنا دكتة مجالة بربرة دي بور الخرج يا اللي جربنا عد سو دون دلو شباب شو كتو أي كم دي مريا دكتة وعيد ده كان كأنا ما يركع كهلا أي برا صاف كوه صادر شو كا هذا حويلة واحد مش مش هيجينا عد سو دون دلو شيء مش شو كتو صادر هي معناه كورة يستو خصنا أي جاوا جايو مش أنا وروح هي أرمى أي جيلا لكن وسيرة دوا كبدو اللي جا كبار ولا اللي مدا حويلة oo ka hadal arimaha xamar ka hadla dhayaga iyo wixii dawladda la soo faragelinaya laakiin ka hadlila dekedda barbara wasiirka dad wax kale isku ogiyeen alharbi wax kale ayay isku ogiyeen oo isku fahmeen waxaan leenahay madaxweyne waddanka adiga ka madaxweynaa een gobolka saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaa soo baxaysay waxaan leenahay wasiirka arinkiisa eego soo farageliyoon eeg waxaa gobolka loo dhaafay ee Hargeysa ilaa daaragta ugu tagay ina Harbi ayuu qaba Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.